gudoomiyaha hay'adda maraykanka masiibooyinka qaranka mudane maxmuud macalin abdulle yagee ka la kulmi safiirka dawladda china ee dalkana kulankaas oo ka dhigay safaarada china ee bulshada muqdisho gudoomiyaha safiirka yak wada hadlay muural la xariira gargaarka iyo ka isagoo ka afuuyinka dabiiciga gudoomiyaha sotmaye si weyn kama hadnay safiirka dalka china sidii dadka soomaaliyeed ee garab sirmin waqtiga adka ee abaaro sasato gudoomiye maxmuud iyo safiirka kama hadnay sidii dawladda china oo ka go'anta garab sirmuuqa shacabka soomaaliyeed safiirka dalka china oo fadhiya soomaali iyo siina dhanshay balan qaaday in ay mar walba garab taagnin shacabka soomaaliyeed amisha ibraahim martin karlaadi muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha